Sultan Maxamed Axmed Ismaaciil oo kamid ah salaadinta beelaha la haybsooco ee Soomaaliland oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inay cabasho xoogan ka qabaan isaga iyo beelaha uu ka soo jeedoba magacyada loogu yeero uu kamid yahay magaca Gabooye. Sidoo kalena waxa uu Sultaanku baaq u diray beelaha la isku yidhaahdo Gabooye oo uu sheegay inaanay waxba isu ahayn ay isu jiraan intay beelaha kale ee Soomaaliyeed isu jiraan, hase yeeshee ay yihiin dad wada dhaqma oo la isku tiriyo. Waxaanu si gaar ah ugu diray dadkaasi inay isxoreeyaan oo isla markaana ay dadka ay la dhaqan yihiin wax la qaybsadaan. Sidoo kale waxa uu Sultaanku xusay in magacan Gabooye uu ka lumiyey xuquuq badan oo ay lahaayeen beelahaasi, isla markaana aanay xuquuqdooda helin inta badan maamulada iyo deegaamada ay ku nool yihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Saaka shirkayga jiraed wuxuu daaray nin baanu aan isku xaafadnahay ayaanu saaka isu wareysanay. Runtii aada iyo aada baan uga naxay. Aqoon la'aanta haysata ee ciduu yahay ka haysata waxaan ku qolamaa tahay wuxuu igu yihi muuse Gabooyaanahay. Aada baan uga naxay. Waa Gabooye wax jira maahe. Waa midgaankii la qaboojiyey ayuu nin ugaas yidhi. Nin ugaasu xaafadaha idin ka soo jeeda ayaa ka hadlimaya loosu xuli ool midgaanki Gabooye waa midgaankii loo noo qaboojiyey buu yihi. Markaas reerahani waa reer Soomaali lala mid ah, waa qabaayil Musudheriyo, Madhibaal, Tumaal, Anaas, waa qabaayil qabaayilada Soomaaliyeed la mid ah. Ummadda kale waxaan leeyahay, mise dadkayga waxaan leeyahay, ummadda kale walba way caadi jirtayo. Waxaanu magacaaba dee iyagaa bixiyey oo dee waa lagu yaqaanay dee inayna dhibaateeyaan ayna caayaan, laakiinse waxaa nasiib daraa magacaa Gabooye la yidhaahda baaba iyo dhibaatada iyo qobqobka uu lagu hayo macaasaamiyadeedii aan ku lahayn xukuumadaha kala duwan ee hadday Soomaaliya noqotay, hadday Soomaaliya noqotaba u baabiyey saas bay wax ku qabsadaa Soomaalida kale. Annaguna anagoo qabaayila oo daarood iyo isaaqinta isu jiraan isu jirna ayaa cad quuleed loo soo dhigayaa. Waa waxay Soomaaliyeen ugu haysteen dhibaato ah ee caay ahayd ee yasitaan ahayd ee dhibaatayn iyo yahaanaysi ahayd haddaa idinku isu qaadataan ilaa waxaa laydinku sheegayaa aad tihiin waa idinku liidnimo. Ilaahay saa idinku naxariisan maayo, war kor isu qaada idinkaa ka fiican Soomaali meel kastay joogto. Warshadaa samayn lahaydeen, haddaa galab Soomaali ka heli lahaydeen, ummaddani waxaanay aqoon baa taqaanaan, farsamayaqaaniin baa haydeen, dad kaloo qaawuloo jahala oo aan waxba ahayn ayaa dhalay xidhaan, kaba ay xidhaan. Haddii eebe idinkeeda ay leeyihiin macluumaadka adeega bulshada aad adigu u sameynaysa aad adigu taqaanay. Maanta waxaa lagu liisanayaa Gabooye iyo waxaan jirin. Waxaan leeyahay beelaha xididka ah ee walaalaha waad kor isu qaada. Maanta boqosaa leedihiin oo sulaadiyiin baa leedihiin oo ugaasiyaa leedihiin, ummaddan idinkaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan waad kor isu qaada. Meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay kor isu qaada oo reerihiina sheegta. Ninka reer Sheekh Muuse, reer Sheekh Muuse ku faano, ninka reer Sheekh Madiba ku faano, Tumaalku ka daali, Anaasku ka daali, waa nin walba reerkaaga sheego. Dadkan ina liisanaya ee ina dhibaateeyey toodaha meel marina beelaalayaal dhaha waxba ma tihiin indhaha, weligii maanaga idinkoo qaaqaa dharka idin xidhanay waa maxay ahaayeen Soomaali? Inagaa dharka wuxuu samayn jirnay, dharigay wax ku cunayaan, wallahi inagaa u samayn jirnay, billaahi mididay wax ku qalanayaan, inagaa u samayn jirnay. Maxay ahaayeen runtaan Soomaaliya idin sheeginaye waxaa samaysay dhaqan xumada bedela dadkan galabkiina keega wadad walaaladiina meel kastaa Soomaaliya joogtaan dadka waa dhibaataysan. Idinkuna dhibaatadaa la idin dhibaateeyey, haddaa qaadataan waa idinkii dadnimadiin aqaadanina.
ninka sinaantaada diida sarreyntiisa diid ilaahay baadana dismay istawuu istaqiimuu isa sima ayuu ilaahay yidhi isa sima xikmad baa ku jirtaa ilaahay raxmaankaa baa yidhi isa sima markaada cidna kaama hoosayso cidna kaama sarrayso ummaddani waa isku mid aradan reer weliba magiciisa ha sheegto reer weliba wuxuu halkuu ka soo jeedo inuu martaaba u habboon aad iyo aad baan idii salaamayaa khayri wanaag badan baan idii rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.